السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دي لهانتم باه داودي يالكسو دواد برامجك هبو إيها الأبور وتضبات كيبا هالمرا كتاوتان تلفشن كسوماري كيبل حروج السليحي مقالة المقدشو وحانو دين سوع سونا إسلام مركاسي هالأبور كما أبوان كانو سلين هاي هاد أي الله حسيا تضبات كان وحا برامجك مرتين وقوه محمد صالح أو انت بضن بلشذا أي أتقانو محمد ماري سودو محمد كسودو تلفش كسوماري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله ما سنت هاي وعن كله وهاي برامجك وأنا كهذا ما هتقولنا يا مرتقات كهذا أدي أد إن مرك هراء وحنا قانا محمد مارة لكن وياه يسأ ينولش يسجر هاند من قانو لكن حرتين إن هذا فرمشن كهذا محمد وبل ير نقطة تاود إن ما عايز صدحان محمد صالح محمد وياه لكن تذكر حقيقي جرنوجين محمد مارة waxaan ku dhashay gobolka Sanaagbari gaar ahaan magaalada Hadaftimo waxaan waxbarashadeeda hoose iyo dhexe ku soo qaatay isla magaaladaas waxbarashadeeda sare iyo waqtigeeda jaamacadana waxaan ku qaatay magaalada Buurme ee xarunta gobolka Awdal taariikh kale inta ka badan ma kale inta badan dadka waaweyn baa la taariikh nololeedkaaga ka waranayay in badan moogtay لكن سنرك إنه حتى هيدا اللي يرى إن جرمت أوقاتي إن محمد هو إن طاي هالأبور أما وحورين كرتو إن هالأبور كوحوها وحان لنا ولا هاي إلى مركي عن يرى وعن شعلة رجيسي جيسا إن إنا نسكت ديو وحان عن سمايو إن هذا صورة جلي ويان لكن عن نسكت دي سمايو إن سوغانت آدو أخريو إن سوغانت دادكي أبوانينتي نغو ريليهين عن كا أخريو ميلاها اسكولات كا أوكالي إيو وحياوها سوكالي واح إلا يرانتي دي سعونا يبهد لكن مركي يغو ريسي أو عن آنيغو واح اسكود ديو وحينا عن ميلسو إستاغو وحيا هيد لابدكون إيو كوبي طبانكي أي أحيد مركاس أيغو ريسي وحانوغو عن ليه هاي إنتان ميلسو إستاغو عن ده لابور كان أنا عوريه ما حد ليك كرتا ويكون كل فين؟ لا سوغانتا صدح على قيبيا هي هي هيدا كانتي على رهدا هي بكانتي دو وقفك إنه يسقو وحن إلى هاي أدلية لكن عيد فهم لي ساعة فرع كل هين هيدا كانتي دو نو حوي يعني إن أوجي أبيه أديركي أي سمين شرين سوغانتا وهالكاس وكهدي سناي حاول كنتي دنا وحالة رهضة إن قفك عيد يروح كل فين أي ظروفه أما تكون رولات أما وعي شعيل أما بحاصر أنا يروح كل فين أنا كيجا هيد كنتي نوان أورن كرا هيد كنتي نوان أورن كرا والد كي أبو ياشي أو كلا جبيا بهاين عابل افتيسو وو جبيا أدير أبلا ده شيء ووجبيا. مركا هيدا كينتي يوم بانو ركرا. إن ما صدى لا يراه هويو. ما حل ما تسمي شيء ما حاسبه كل في ناس مس. إن ما صدى وحي سجود واحد ليسا قيمها هو يدا. إن قيمها قبلها أولاً. إن رفاتك إيه لبك إيه حنونك إيه أمشة إيه فوشة إيه أي لسو مرتو قف كستو أدن يراء أمو قف كستو بين آدن هوي نمو كل أي لشيء هوي مارتي عروشي دا سو مر أي يسيقو دوغا فعلون إيسا ما سادن وقت لو عن سا أسيفو بين بانوري قصدي دوي دارايد أو sheekada waxay ku timid xogaa aad u sal ballaaran laakiin si guud uun bay qiimaha hooyada iyo waxay uga hadlaysaa qiimaha haweenka adiga maansada iyo maxamed maare ayaan daawadayaal isla eegi doonaa maansada waxay ku bilaabanaysaa sida tan ilaah baan nagu dhex beeray miskaha oo faha jirkooga anagoo cudumo culeeg canduufo culaysiya ala lad xoog leh fool iyo jijabo xanuun ah haddana umal axyataa ah intaasoo arami xoog leh dartaa inta ay istiishay
adkaysatay waranka foosha ayaa timid dunida nuurta. Markii wajigaaga eegtay, buggeeda intay ku saartay, soo kuwa indhaheedu diiday inay meel kale qabtaanba. Jirkiinu kolkuu istaabtay, ruuxii eebbaheen ku beeray inuu wiil yahay ogaatay, intay abshir tiri bishaaro oo ay qosol farax la ooyday oo ay aramidii ilowday, waa tii ilmo tifiq ka siisay, taahiyo oo tuntii hilmaamtay, ilowday xanuunkii foosha awgaa u ilmaysa waayo. Intaas kuma ay ekayne sokii alifkiiyo qur'aanka, diintiiyo ashahaadateynka, akhlaaqdiiyo dhaqanka suuban adiga kuga ababinaysay. Hobey iyo hoobay hooyo, intay afka kaaga heesto, sootay ku ilaashanaysay, sidii ubaxana wanaagsan ayaan walba kugu habaysay. Gabdhaho idil waa iftiine, walaal iyo waa ilayse, misana waa uuridaa'e, hooyiyo waa eeddadaa'e, udgoon waa habaryartaa'e, nimcada eebbaa gun weyne mar kale inantaada weeye. Haddaanay adduunka joogin, haweenna ilaalinaynin, ayidaan wada raacinayne, macnuu rabbigeenu uumay. Haddana indhaheenna weeye, ayaan qura kama ahaano, sawkii allaheenna weyni, suuratu alnisaa ku sheegay haweeniyo qiimahooda. Ilmada ka ilaasha heedhe, wanaag u tilmaama toosan, intaad dhibi layd haweenka u muujiya niyad samaanta, quluub ixtiraam ka buuxo, si aan u wanaagsanaano gabdhaha naxariis u muujo. Oo si guud hooyada iyo gabdhaha ka hadlaysay, intaas bay ku egtahay. Ma jiraa maxamed oo bugaag aad qortay oo maaragtay dadku inta badan maaragtay xiiseeyaan? Haa, way jiraan oo dhowr buug oo dhigane oo aan leeyahay baa jira. Mid ka mid a oo qaar ka mid a magacyadooda waxaa la yidhaahdaa kiigu horreeyey oo 2013 aan qoray, gabadhiyo guur baa la odhan jiray, wuxuu ka hadlayay qiimaha haweenka iyo guurka iyo guurkii hore iyo kan farqiga u dhexeeya iyo tusaale noocaas ka hadlayay. Kii labaad oo aan qoray wuxuu ahaa buug la yidhaahdo Hogol oo ka hadlayay suugaanteyda iyo sheekooyin faneed uu ku jiray. Kii saddexaad oo aan qoray isla suugaanteyda qaybteedii labaad oo intii aan buugaa ku qornayn aan ku qoray iyo sheekooyin iyo ayuu ka hadlayay iyo maansooyin aan lahaa anigu sii ku curteen, isna 14-kii iyo 15-kii soo kala baxeen. 17-kii isagana waxaa soo baxay buug la yidhaahdo Mugdiga Nolosha oo aan odhan karo buuggii ugu saameynta badnaa buugaagta aan qoray buu ahaa, oo ilaa 11 bandhig aan u qabanay oo u sameynay, oo ka hadlayay qiimaha hooyada iyo tahriibka dhibaatada ay leedahay ayuu ka hadlayay Mugdiga Nolosha aan odhan jiray. Tiraba 4 buug iyo kuwo kale ayaa jira oo aan leeyahay. Wallaahi waxaan jeclahay mawduucii markaaba madasha loo joogo oo haddii aan intaan wax aqoon uga leeyahay ama aan waayo aragnimo u leeyahay inaan ka hadlo, laakiin marka ay noqoto bartida Facebook oo kale, social media-ha, waxyaabaha ugu badan oo aan ka hadlo arrimaha guurka iyo ahmiyadda guurka iyo fahamka nolosha guurka ayaa ugu badan, oo hadday muuqaallo noqoto iyo hadday qoraallo noqoto iyo hadday waxaasoo dhan noqoto aan kaga hadlo inta badan. Ma jiro wax caqabada oo kaaga yimaada markaad maansooyinka sameynaysid ama dad abwaan baa tahay? Dad ma jiraan heysa kuula yimaada oo qoranaya laxa noo saar ama noo samee? Marka caqabado noocyo ayaad kala kulantaa? Heesaha waan sameeyaa laakiin kuma bidni, aad ma badsado sameyntooda. Sidoo kale way jiraan heeso aan laxanka anigu saaray, oo inkastoo anigu labada heesood ba leeyahay, laba heesood baa jira anigu aan laxanka saaray, midna dayax uu qaado, midna wiil la yiraahdo Nimcaan Onkad oo Hargeysa ku sugan uu qaado. Caqabad marka ay noqoto dhan suugaanta marka ay noqoto way buuxaan caqabado, waayo fanku waxaa lagu tiriyaa inuu yahay waxyaabaha ugu xasadka badan ama ugu dhibka badan
oo bini'aadamku ay isku ximiyaan ama isku dagaalaan ama isku xaasidaan. Fanka noocaasa markaas uu yeelanayaa caqabad, uu yeelanayaa dhibaato, uu yeelanayaa challenge, waxaasoo dhan uu yeelanayaa. Way jiraan oo way baxaan, laakiin culayska ugu badan horta wuxuu ku dhacaa fanaaniinta oo cidda ugu badan ee isdhibta, ee isxaasida, ee sidan isu yeesha iyaga waaye. Laakiin maadaama hal abuur aada tahay, qeesihi qeyb aada ka tahay, fankiina qeyb aada ka tahay oo ku jirtid, suugaan keliyaba curi oo gabayo iyo muxuu ahaa maansooyin haddaa keliga hataa curinaysid, way imaanayaan caqabado badan ama bulshada ha kaaga imaadeen ama dadkan isku mihnada tihiin oo aada ka wada jirtaan arrimahan ha noqoto, way kugu imaanayaan. Laakiin kolleyba waxay ku xidhan tahay adigu sidaad aada ugu maarayso ama uga baxdo. Maansada la dhaho caasha qudan gaariyo, maansadaas xilli maad samaysay? Maansadaas waxay ku curatay qiso jacayl oo ku dhacday wiil aan saaxiibnahay iyo gabadh markaas ay isjeclaayeen, inkastoo iyadoo faahfaahsan aan facebookgeyga soo geliyey iyadoo muuqaal ah, laakiin si guud waxay ku dhacday wiil aan saaxiibnahay oo gabadh uu jeclaaday, deedna gabadhii ay markii ay isguursadeen kadib waxba aanay isu dhalin. Gabadhuna qurbaha ku maqnayd, gaar ahaan dhulkan Malaysia iyo xaggaas, isaguna uu waddanka joogay. Caqabado badan ay la kulmeen oo xagga gabadha kaga yimi, oo control iyo in ay iyadu isku daydo inay qofkii wiilkii amarto, heer ay gaadho inay dhahdo muxuu ahaaye facebookyadaada iyo waxaasoo dhan iska xid oo iska samay. Iyadoo faahfaahsan kolley waan sheegay facebookiga soo geliyay, laakiin maansadu waxay ka hadlaysaa uun macnaha jacaylku leeyahay iyo labada qof waxay ku wada noolaan karaan, inaanu ahayn in laysdhibo, layskontaroolo sidan laysu yaal, laakiin ay tahay uun in laysfahmo, in lays ixtiraamo, qofna qofba qofka kale intuu ixtiraamu hayo inay ku wada joogaan. Marka waxay leedahay caasha qudan gaari iyo danayn kooban maahee dugsi lagu nagaadiyo, waa darajo weynuhu dareenkeena raacsho, kalsoonidu u dabar tahay, marna waa dugsoon iyo deyr dhaxanti celiyoon lagu dooran karin been. Dooqaa wax maamula dareenka adeega ah, daacadnimadu waa hibe ruuxna ruux ma daban karo, naftiisana ma dabagalo. Daawadiisa caashaqu waa kalsooni dooriyo, daacad iyo runsheegu ixtiraamku dabayaal. Sidii ay dareenkiiyo dooqan aniga igu jira, dawo kaaga raadsheen oo deeqsantaydaay dadka kaa jeclaadeen, damacuba ha joogee dumar kulama aansimin. Danna kuguma raacina dadab khayrle iyo guri, uma dooro iyo nuur, kalgacayl da'weyniya hami durugsan oo dheer ayay ruuxdan kuu diran kuu diyaarinaysee. Bal maxaa ku daaro dood joogta iyo muran uga raadisaa dawo? Mee dareenkii shalay tiya dabicsani jacaylkii aan kaaga doorbiday bilis iyo haween dumar? Ma gaagaxay dulqaadkii? Ma dib jiray kalgacalkii? Ma duugoobi hamigaan darraad wada qorshayniyo danayntii iyo jacaylkii dabicsanida lagu laray? Duxda hadalladii shalay, dunta weedhihii xalay, markii aad hadashaba naxariis daldalankii, way deeqday ruuxdee. Maxaa maanta dood iyo duqon laygu sheegiyo, daba dhigay afxumadiyo dagaal aan sal iyo raad midna lagu dabaqi karin? Ma dareenkii baa guray, mise kala dambayntii baan doorkan soconoo, sida ay dad gaaliya duliyiintu sheegeen dumarkii raggaasiman? Macnaha miay la tartamaysaa oo sida ay dadkan gaaladu soo jahaa, mee kala dambayntii? Ma dareenkii baa guray, mise kala dambayntii baan doorkan jirinoo, sida ay dad gaaliya duliyiintu sheegeen dumarkii raggaasiman? Kalsoonida duxweeye hadda firin jacaylkoo, naftiyay ku duufsane diinta iyo salaadaha dabar ugu samee adag, adna waa degaysaa aniguna dudmadan iyo dagaalkan ka raysana. Marka wuxuu kusoo gebagabeynayaa un bal salaadahaaga iska tuko, oo adiguna aad degtid oo dagaalka niga diisid, aniguna aan nasto oo maaragtay aan joogo. Maarow, bulshada dhexdeeda markaad oo kale maqaaxyo kala fadhiisatid, waxaa inta badan in la yaqaano bulshada dhexdeeda aada looga yaqaano dhalinyaro inta badan maaragtay taqaano, waxaad kala kulantaa mar marka qaar? Wallaahi, dadku waxay kula dhaqmayaan sida aad adigu tahay.
markaan saa ku leeyahay waxay tahay haddii lagaaga bartay wax wanaagsan oo ama ha noqoto fikirro fiican ama ha noqoto talooyin ama ha noqoto dhiirigelin ama ha noqoto wax adiga waxtar u leh bulshada dhankeeda si wanaagsan ayaad ugu dhex noolaanaysaa oo ixtiraam iyo qadarin iyo kala dambeyn bay ku haynayaan. Laakiin adiga haddii lagaaga barto wax aan fiicnayn wuxuu rabo ha noqdo, ma rabo inaan cid gaara intaan sheego ama wax gaara aan sheego ay cid aan duro oo taabato, laakiin wax badanoo aan fiicnayn oo dadka bulshadeenna maanta ay ku dhaqantaa jirta. Waxaas wax la mid a haddii dadku kaaga bartaan waxaa laga yaabaa inay adiga ay kaaga soo noqdaan feedback aan saxsanayn marka aad dadka dhex timaadid. Waayo marka aad wax duubaysid ama diyaarinaysid waa inaad dad u bandhigto ayay tahay. Dadkii marka inay feedback kugu soo celiyaan oo jawaab celin falcelin ay kaaga keenaan waxaagiina waxaad sugaysid. Aniga marka aada waxaan u isticmaalaa social media-ha gaar ahaan Facebook-ga, waxyaabaha aan kaga hadlana waa wax aan markaa u arkayo inay dan yihiin ama ay muhiim yihiin ama ay cid anfacayaan, haba yaraato ama ha badnaato aan u arko inay cid anfacayaan. Kama hadlo wax oo dhibaato ama cid gaara u geysanaysa, kama hadlo cid gaara ma falanqeeyo danahooda iyo shaqsiyaadkooda, ma galo cid gaara, ma duro cid gaara, ma dhibaateeyo. Wax aan bulshada faa'iido ugu jirinna kama sheekeeyo. Badanaa wixii aan isleeyahay uun ama aniga ha iga yimaadeen oo fikir anigu aan keensaday ha noqoto ama ha ka yimaadeen dadkaa kale oo waxaan anigu sii baahinayo oo qof kale intuu soo diyaariyey aan sii sheegay ha noqoto. Marka alxamdulilah bulshada dhexdeeda markaan joogo wax wanaagsan uun baa igaga soo noqda, sababtoo ah waxay dadkaan igula dhaqmayaan wixii ay ka arkeen barahayga bulshada ama habdhaqankayga ay ka arkeen. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kasii jirnaa barnaamijkeenna Hibeeya Hal Abuur oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Hal Abuur gabya Maxamed Maare. Maansada u dambaysa barnaamijkeena wax laa uhel Maxamed, bal maansadaas uhel yacni kolay wax lamaran wala inaa u samaysayta badan diirada waxaa saartaa lamaanayaasha bal maxaad ku xili maa samaysay jawi nooceeya. Waa maasantahay walaalo. Maansadan waxa weeyaan maanso aniga iga turjumaysa. Wehel baa la yiraahdaa, waxay ka hadlaysaa labo qof oo is-aaminay ama xiriir udhex yaallo ama guur udhex yaallo oo kala fog dhibaatooyinka ay mudan karaan ama waxyaabaha naftooda ay weydiin karto. Maansadan aniga baa dareenkayga ka sameeyey. Waxaan sameeyey waqti aan aada u tabiyey xaaskayga Aruur Axmed Xaashi oo aanan isku meel hadda joogin ayaan sameeyey maansadan. Maansadu sidaan kuu sheegin waxay ka hadlaysaa labo qof oo kala maqan oo qof uu kuleeyahay naftayda maalin kasta su-aalo noocaas i weydiisa goormaad imanaysaa wax jawaaban uma hayo. Marka maansadu waxay leedahay, maqnaanshuhu waa dhibaato, kadeed iyo waa waxyeelo, kurbiyo fikir waa walaalo, hohay kelinnimadu waa dhib. Ruuxii wadnahaaga yeeshay, wiilasha indhahaaga qaatay, cidlada wehel kaaga yeelay, hadduu waayo kaa socdaalo, waqtigu idinkala fogeeyo, warkiisuun aad maqlayso, wadnuhusow kuma su-aalo, hadmay wacan iman dhankaaga. Macnaha qof oo waayuhu intay idinkala kaxeeyaan aad telefoon uun maalin kasta iska maqlaysaan, maalin kasta wadnahaagu wuxuu kuweydiinayaa ama naftaadu waxay kuweydiinaysaa goormuu imanayaa qofkan. Ruuxii wadnahaaga yeeshay, wiilasha indhahaaga qaatay, cidlada wehel kaaga yeelay, hadduu waayo kaa socdaalo, waqtigu idinkala fogeeyo, warkiisuun aad maqlayso, wadnuhusow kuma su-aalo, hadmay wacan iman dhankaaga. Hadmaad wejigeeda fiirsan, codkeediiyo muuq wanaagga, hadmuu weheshani bogaagu, hadmay waaxyaha jirkiinnu dareen farxadeed wadaagi. Hadmay webiyada jacaylka midiba midka kale waraabin, hadmuu walbahaarka caashaq waraaqiyataa xanuunka, warkiisa hadmaa la waayey, naftani walwalaysa goorba, hadmay qoslaysaa walaalo. Ruux uu wehelkii ka dhoofay oo uu waddan kale ka aaday, cidlana weheshada dhankiisa wallee kuma yara kadeede, wuxuu ku nastaa xasuusta ayaamihii wada jirkooda. Macnaha qof kasta oo qof ka maqan yahay
waxaa jira xusuus u haysto oo maalmihii ay wada joogeen, farxadoodii, waxyaabihii ay samayn jireen, waxaasoo dhan oo maskaxdiisa ku kaydsan. So markasta oo xusuusto qofkii ama uu cidlo dareemo, wuxuu xusuustiisii buu qofkaas ku nool yahay. Marka maansadana intaasu bay tilmaamaysaa. ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Halkan yaad ka salaamaysaa? Wallaahi walaal, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamayaa, adigaan ku salaamayaa, maamulka TV-gaan salaamayaa, waalidkii baan salaamayaa, xaaskayga iyo gabadhayda yar raxmood baan salaamayaa, dhammaan asxaabtayda social media-ha iyo kuwaan tooska isku naqaano dal iyo dibad meeshay joogaanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay haydin ilaaliyo, adigana si gaar ah ku salaamaya. aad baad mahadsan tahay maxamed maare walaal, annaguna adigaan ku salaaminaa. sida qiimaha badan ee barnaamijka nooga soo aqbashay ka qaybgalka barnaamijka Hibaya Hal Abuur. inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkan, barnaamijka xigeenka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. anuu kafee daahir Ibraahim, barnaamijka idiin daadinaysa.